ururka barwaaqo ana hagaya xisbiga wadani ay hore u tirsan jireen dhamaanta waxa isaga urura hagaya waa xirsi barwaaqana ana hagaya deegaankan ka soo jeedo waxaan rabaa inaan culays ku saaro inaanay xisbi la'aan noqon waxa loo tartamaya ay yihiin ururo wada tartamaya oo ay ka dhalanayaan saddex xisbi cusub ee 10 sano soo socda madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu indhaha uu ku eegayo wariye Bishaara Bande ay noqoto inay tahay mid dhisaysa isaga gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo Dr. Maxamed Cabdi Gaboos oo ku sugan magaalada Burco ayaa markii uu horeeyay shaaca ka qaaday in dalka ay ka qabsoomi doonto doorashada ururada siyaasadda Soomaaliland isla markaana aanay jirin doorasho saddex xisbi oo dalka ka qabsoomi doonta Dr. Maxamed Cabdi Gaboos waxa uu deegaanka uu ka soo jeedo iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka barwaaqo ugu baaqay inay qaataan kaarka codaynta doorashooyinka si ay ula soo baxaan urur siyaasadeedka barwaaqo oo ah kan matalaya deegaankiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaaliland waa kan Dr. Maxamed Cabdi Gaboos oo ka hadlaya arrimahaasi socodkayga magaalada Burco caasimadda gobolka Tawdheer wuxuu daaran yahay in dhaqso ay ku soo socoto in kaar codbixiyaasha qaadashadiisa la bilaabayo kaas oo aad iyo aad muhiim ugu ah in dadku xuquuqdooda ay ku dooran karaan waxa ay doonayaan dalkooda iyo aayuhiisa iyo ciday doonayaan marka inaan de ku baraarujiyo in ay kaararkaasi aanay dib u noqon inay kaararka ay wada qaataan waliba arintaa waxaa sii xoojinaya in hadda la hubo in arintii ay ka baxeen meesha wax la oran jiray axsaab hore u jirtay iyo doorasho maxtooyo waxa loo tartamaya ay yihiin ururo wada tartamaya oo ay ka dhalanayaan saddex xisbi cusub ee 10 soo socda dalka arrimihiisa siyaasadeed ka talin doona kuwaasoo madaxtooyadu ka dhalan doonto golayaasha deegaanku ka dhalan doonaan oo golayaasha baarlamaanku ka dhalan doonaan oo siyaasadda qaranku hagistiisu ka dhalanayso marka deegaankan ka soo jeedo waxaan rabaa inaan culays ku saaro inaanay xisbi la'aan noqon inaanay lumin xuquuqdooda iyo maaragtay kaalintooda siyaasadeed ay ku leeyihiin qaranka ee ballaaran inay xisbi ay leeyihiin ay la soo baxaan humaagii iyo maaragtay muddadii dheerayd ee muranka madhaleyska ah lagu jiray ee ahayd naxtooyaa dhacaysaanay hadda meesha ka baxday laguna jahawareeriyo iyaka iyo qarankaba waxaan sharcigu ogolayn maantayto waxa qurah horyaalla cid walban ay tahay in tartanka xisaabta lagu tartamo oo xisbiya cusub ay dhashaan kadibna musharaxnimo markaas bay sharci tahay markaas saacadii soo baxday sadexdii soo baxday noqonaysa marka ururka barwaaqo waxaan aaminsanahay inaan maarta ana hagaya xisbiga wadani ay hore u tirsan jireen dhamaanta waxa isaga urura hagaya waa xirsi barwaaqana ana hagaya marka qof kastoo caqli leh oo wax ka maaratay jeexjeexi kara siyaasadda mustaqbalka wuxuu garan karaa inaanay u sinneyn inay maaratay labada urur ay kala doortaan ay caddaan u tahay halka ay aadayeen wixii hadda ka dambeeyey mar haddii madaxtooyadii la waayey ay meesha ka baxday arrinta labaad aan maaratay ku adkeynayana waxa weeye in doorashadu ay tahay arrin aad iyo aad u culus oo xaq ah oo waxa jahada doonaysid in dalku u jahaysto ay tahay sida keliya kaarka codbixinta iyo fartaadaasoo qura aad ku cilbixi kartid marka waxaan doonayaa inaan meel walba maro cid walba maro qof kasta isla taago si aanay arrintaasi uga dhicisoobin deegaanka aan ka soo jeedo anoo deegaanada dalka oo dhan ku dhiirinaya oo cid walbaba maaratay mari doono meel walba mari doono waayo xisbigani maaha xisbi beel ay leedahay laakiin waxaan muhiimad gaara u siinayaa waxa weeye de muddo dheer bay jahawareer ku jireen marka in jahawareerkii laga baxay oo doorashada hadda la gelayaana ay tahay tii ururada ee wax allaala wax musharax maxtooyo iyo doorasho maxtooyo la gelaya aanay jirin geesta kale Dr. Maxamed Cabdi Gaboos oo hadalkiisa sii wata waxa uu dul istaagay xariga xukuumadda Soomaaliland ay u geysatay wariye Bishaara Bande waxaanu sheegay Dr. Gaboos in dhalilaha xukuumadda ay u soo jeediso wariye Bishaara Bande ay yihiin kuwa qaranka dhisaya balse aanay ahayn kuwa duminaya Dr. Maxamed Cabdi Gaboos waxa uu codsaday in si degdeg ah xorriyadeeda loo siiyo wariye Bishaara Bande
arinta kale ee bariyahan xuqaysay waxa weeye arinta maartay bishaar bande waxaan doonayaa inaan laba erey ka yiraahdo saxaafada iyo suxufiga ama wariyaha iyo warbaahinta waxaan jeclahay inaan ku nuuxnuuxsado in qaranka maantayto horumar tigsanaya ay saxaafadu tahay kaalin aad iyo aad u culus oo daldhiska ka ah hay-adahan sida literate ku xigta inay tahay tan maartay golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo golaha fulinta inay ku afrayso maxay tahay haddaba warbaahintu. Warbaahintu waa hub aad iyo aad u culus oo wixii runana sheegaya, wixii dhaliilana sheegaya. Waxaan aaminsanahay bishaar bande mucaaradad kama aha, waxay ka tahay aragtideeda xogta ay aruurisay. Marka madaxweyne Muuse Biixi inuu indhaha uu ku eegay ay noqoto indha ah inay dhiseyso isaga oo wixii khaldan iska qabo, marka qof kasta oo wariye ah oo kuu sheega waxaa dhibsanaysid wariyaha dhibsan warkii eeg inuu wax ka jiraan inaan wax ka jirin. Hadday wax ka jiraan iska hagaaji, iska toosi, iska dawee, markaasaad noqonaysaa madaxweyne weyn oo maaragtay gaarsiiya ummadda. Suu khalad walba looga qabanayo, khalad walba looga qabanayo, tooshka loogu qabanayo. Haddii maaragtay la diido warbaahintu inay soo qaado dhaliilahaaga, waxa meesha ka dhalanaya waxa weeye maamul aan waxba laga sheegi karin, maamul maaragtay ciladihiisa iyo xumaatadiisu ay qolka ku soo xirtaan dadka, maamul maaragtay inay isagu wixiisa xun wanaag un ula muuqdaan. Sida awgeed madaxweynaha waxaan ka codsanayaa oo si qalbi toosan uga codsanayaa inuu indhaha uu ku eegayo wariye bishaar bande ay noqoto inay tahay mid dhiseysa isaga. Haddiibase ay dhacdo waxyaala been ah in ay sheegtay, xaq baa loogu leeyahay in laga dacwoodo, iyana xaq bay u leedahay in maaragtay garsoore ay ka qabsato waxaa lagu soo eedeeyey. Laakiin marna meesha ma taal in xarig maaragtay, xarigu waa caburin, xarigu waa jidadka maaragtay lagu baqdin geliyo, qofka kale lagu baqdin geliyo. Waxaan u aragnaa xariga inaan taasi mid ku yimid aan u hiilinayn nidaamka dowladda aan dhisanay, mid u hiilinaya cadowgeena, mid tusaya qarankeennu inaanu weli bislaan, inaanu weli sabir iyo dulqaad u lahayn in xaqaaiqa qaarkood la taabto, haddaanay xaqi ahayna in jidkii saxda ahaa ee garsoorka loo maro in cabashooyinka lagu kala baxo oo laba qof oo siman ay noqdaan oo mid walba garsoorihiisa qabto bannaanka soo dhigo waxaa lagu toosiyay. Marka mar kale waxaan kugu celinayaa madaxweyne, sida dhaqsaha xorriyadeeda dib loogu cusho, sida ugu dhaqsaha badan weliba raalligelin ha loo siiyo ayaan ku talinayaa. Shucaab Xasan Dheere, Home Cable TV, Burco.